nin soomaaliyeed ee South Africa Johannesburg ka shaqeysanay, dukaan buu ku lahaa. Gabadh South African oo gaalad ah ayaa u shaqeynaysay. Dhaqankii muslimiinta iyo salaadoodii iyo hawlahoodii iyo bay u bogtay. Dhowr goor bay ku tiri war inaan islaamaan rabaa iyo tawxiidka see islaamka lagu soo galaa. Diinta islaamka inaan galaan rabaa iyo caawi qaabkee lagu soo galaa seen yeelaa nadoofari ay shaqaysan buu dhihi jiray. Islaamkaada ma aqaane shaqaysan ku wuri way ku soo celisaa ma shaqadaada qabso way iska xishootaa maalmo kadib haddana soo celisaa canaan buu dhagaha ka raaciya. War islaamka inaan galaan rabaa say u lahayd ee islaamka ii geli ama meel kale ii gee ama adugu ii qabo ee asna u wareejin haya u canaanan hayay baytii alla ku timid oo gabadha way dhimatay. Sidaasay ku dhimatay. Qisa aad iyo aad u xanuun badan. Gabadha markay geeriyootay ninka soomaaliyeed war baa galay. Indhaha markuu isgeliya seexdaba islaanta oo socota u imanaysa. Hebelow inta aad nooshahay baa naari kaa xigtay ku tidhaahdaa. Inta aad nooshahay baa naari jahannama kaa xigta. Qalaf markay kaa tidhaahdo jahannamaad geli aniguna hadda waan cadaabana waa leeya cadaabaa. Waxaa la ii yidhi intuu hebel ka soo dhimanayo ee booskaada lagu bedelahayaad naar ku jiraysaa. Maalinkaas uu qalaf soo yidhaahdo booskaada naarta isagaa galaya adiguna jannada lagu geynaya. Saasay habeen walba oola timaadaa. Indhaha markuu isgeliba riyay ugu iman intaasay ku dhihi. Hurduu ka saahiday dhowr bilood markuu seexan waayey oo indhihiisu taagan yihiin oo xanuunkiisi xaddaaf noqday oo wadaada loogu yeedhay oo qur-aan lagala samray oo geed walba la mariyo laga samray hadda waxaa loo qaday Soomaaliya Muqdisho jooga isagoo xanuunsan oo waali ahaan ah. Qisadaasi waa qisa aad u culus wey. Haddii nin la leeyahay intaad ka nooshay baa naari kaa xigta oo indhaha markuu isgeliya baa islaanta usoo istaagi hadda waa hawl xanuun badan wey. Waali isagoon dhimanina nooleyn buu hadda ahalkiisu hayaa.